بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن وناكسن داودyaal waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilligan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rajis Sports TV oo maalinimo Arbaca taariikhdan waxay ku aasaysan tahay labada bisha saddexaad ee Maarch sanada 2022 qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Roman Abramovich milkiilaha Chelsea oo ka fikiraya iska iibinta Chelsea kadib cadaadis xooggan oo ka wajahaya dowladda Britain duulaanka Russia ee ku qaadeen Ukraine qodobada soo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Arsenal oo dhamaadka xilli ciyaareedkan ka fikiraya qandaraas kordhin inay u sameeyaan Bukayo Saka qodobada soo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Manchester City oo wada hadal la yeesheen wakiilka Erling Haaland iyadoo Pep Guardiola oo doonay inuu ciyaaryahanka ku qanciyo soo dhaqaaqitaanka Etihad xilli ciyaareedka soo aadan qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal soo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Dortmund oo bilaabay raadinta bedelka Erling Haaland iyagoo xiiseynaya ciyaaryahanka Chelsea iyo Germany Tomawina qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal aad ku daawan doontaan soo kale waxaa ku jiri doona Barcelona oo ku sii dhawaanaysa soo qaadashada daafaca Danishka iyo Chelsea Andre Christensen iyo ciyaaryahanka 25 sano jirka oo hakiyay wadahadalka qandaraas kordhinta ee naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal soo kale waxaa ku jiri doona Chelsea naadiga galbeedka London ka dhisan oo shaaca ka qaaday in dhageysanayaan dalabada imaanay ciyaaryahanka reer Albania Armando Brogo kaasoo ama ku qaadanaya Southampton 20 sano jirka ee Chelsea ka fikirayaan in ay gabi ahaan ay iska iibiyaan Matteo Guendouzi qadka dhexe ee Marcelo oo ama Arsenal kaga maqana ciyaaryahanka suurtagalka dhigaya in heshiiskiisa amaada oo joogta u bedelayo xilli ciyaareedka soo aadana iyadoo Matteo Guendouzi oo Marcelo xilli ciyaareedkiisa labaad oo ama ku qaadanay kadib markii qorshaha tababar Mikel Arteta oo ka baxay ciyaaryahanka dhalinyarada ee Faransa qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal soo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona naadiyada AC Milan iyo Inter Milan oo lugta koowaad Coppa Italia barbaro gool la'aan eber ku heshiiyay qodobada soo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Robert Lewandowski booliska weeriyaankooda iyo Bayern Munich ayaa Osnan 3 sano jir ayaa meesha ka saarin in Allianz Arena ciyaareedka soo aadan oo ka dhaqaaqi karo qodobadaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal kaga bogan doontaan aniga Xasan Cabdullaahi barnaamijka iyo saraalkan idin kala socodsiinaya waana mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rajis Sports TV intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha iminkana qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabo milkiilaha reer Russia iskala milkiilada naadiga Chelsea ee Roman Abramovich ayaa ka fikiraya iska iibinta naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea kadib cadaadis xooggan oo ka wajahayo dowladda Britain Roman Abramovich ayaa shakhsi weyn iskugu dhow yihiin madaxweynaha Russia Vladimir Putin cadaadiska Russia ninka ka soo jeeda ee silida ka taajiray Roman Abramovich ayaa imaanaya duulaanka Russia ay ku qaadeen dalka Ukraine idoo kooxaha reer Russia iyo qaranka Ruushkaba laga ganaaxay tartamada FIFA iyo UEFA Russia ayaa sidii koobka adduunka iyadoo laga saaray isreebkiisa kooxaha Russia oo tartanka Europa League CSKA Moscow ayaa soo kale tartanka gabadhan laga saaray waxaana saameeyay duulaanka dalka Russia oo ku qaaday Ukraine Roman Abramovich ayaa iska diiday dalab gaaraya 2.2 milyan oo lacag euro iyo Roman Abramovich oo doonaya lacag sare in uu iskaga iibiyo haddii oo Chelsea oo iibinayo waxaana haatana Roman Abramovich oo doonaya in uu ka badbaado xayiraadda dhaqaale ee shakhsiyaadka Russia ka soo jeeda ee kala kulmayaan dalalka kale ee caalamka midowga Yurub
iyo USA diyaarinayaan in cunaqabateyn la saaro Russia kadib markii ay dhagax ka fureysteen wada hadalladii lagu doonayay in ay Russia iyo Ukraine dagaalka haatan labada dal dhaxmaraya lagu joojiyo waxaana haatan Roman Abramovich oo doonaya in lacag sare Chelsea oo iskaga iibiyo halkii xayiraada dhanka dhaqaalaha lagu soo rogi lahaa milkiilaha reer Russia Chelsea iskale Roman Abramovich dhinaca kalena naadiga Barcelona waxay ku sii dhawaanayaan soo qaadashada Andre Christensen daafaca Danishka iyo Chelsea oo 25 sano jir ayaa waxa uu ku jiraa bilooyinkii ugu dambeeyay heshiiskiisa Stamford Bridge 25 sano jirkaan ayaa xur noqonaya dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaana hakada galay qorshaha qandaraas kordhinta ee Chelsea iyo Andre Christensen Barcelona hogaamiyooda Xavi Hernandez ayaa ka fikiraya bedelka mustaqbalka dhawaa daafaca diyaarinaysa Spain iyo naadiga Catalanka ee Barcelona ee Gerard Piqué jooga dheeraha Dalmaga iyo Chelsea Andre Christensen ayuu u arkaa Xavi mid bedeli kara daafaca dhexe ee Blaugrana iyo qaranka Spain Gerard Piqué dhinaca kalena Chelsea ayaa waxay ka fikirayaan iska iibinta Armando Braga oo weerarka ka ciyaara Albania iyo naadiga Chelsea ciyaaryahankan 20 sano jirka ayaa amaah ku qaadanaya Southampton oo ku guda jira mid ka mid ah bandhigiisa uu wacnaa xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan ayaa xiise ka helaya kooxaha Arsenal iyo naadiga Real Sociedad ee Realka dalka Spain ciyaartay La Liga Chelsea ayaa doonaya Armando inay iska iibiyaan 20 sano jirkan iyagoo doonaya lacagaha ciyaaryahankan ee ka helaan in ay ugu dhaqaaqaan bedelka Armando oo haatan Southampton ku qaadanaya ama dhinaca kalena booliska wariyaankooda Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa meesha ka saarin inuu ka tagi karo Allianz Arena iyo magaalada Munich 33 sano jirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wili oosan go'aansan mustaqbalkiisa Allianz Arena Bavarianka wariyaankooda ayaa la xiriirinaya kooxaha ugu tunkoon qaaradda Yurub iyadoo Manchester City iyo Real Madrid ee qaybkii kooxaha daneynaya adeega Roberto Lewandowski oo 33 sano jir ka Bavarianka weerarka kaga ciyaaray xidigii hore Dortmund dhinaca kalena Manchester City lagu soo waramaya in ay wadahadalo ay la fureen wakiilka Erling Haaland oo 22 sano jir tababare Jose Pep Guardiola hogaamiyaha Sky Blue ayaa doonaya weeryahan oo gacanta ku soo dhigay xilli ciyaareedka soo aadana iyadoo Manchester City la arkay xilli ciyaareedkan in si weyn ay kaga liitaan lambarka 9aad tan iyo markii Etihad uu farijiyay weeryahanka gudahaan kubadda cagta iskaga fariistay ee reer Argentina Sergio Aguero ana Pep Guardiola oo isku dayay inuu ku qanciyo Erling Haaland oo soo dhaqaaqitaanka Etihad iyo Manchester City dhinaca kale Chelsea ciyaaryahanka daafaca kaga ciyaaray Antonio Rudiger oo 28 jir ayaa lagu soo waramayaa inuu wakiilkiisa wadahadalo oo kula jiro kooxaha PSG iyo Real Madrid Antonio Rudiger oo 28 sano jir ayaa hakiyay wadahadaladii qandaraas kordhinta ee Chelsea iyadoo ciyaaryahanka oo dalbaday in sare loo qaado mushaaraadka galbeedka London geeda dhacday Stamford Bridge oo ka qaato ana haatan ciyaaryahanka wakiilkiisa wadahadalo kula jira PSG iyo Real Madrid kuwaas oo daneynaya in baa horta dhamaadka xilli ciyaareedkan ee kula socdaan daafaca reer Germany Antonio Rudiger qadka dhexe reer Faransi Arsenal Mathieu Gundogan oo ama ku qaadanaya Marseille waxa uu shaaca ka qaadanaya suurtagal ah heshiiska amaahda uu kula joogo Marseille in joogto loo bedelo ciyaaryahanka qadka dhexe ka duulaan tagay Mathieu Gundogan ayaa xilli ciyaareedkii labaad oo ama ku qaadanaya liiwanka dalka Faransiiska kadib markii uu ka baxay qorshaha tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta Mathieu Gundogan ayaa bandhig wacan ka sameeyay Marseille oo ciyaaryahanka haatan doonaya in heshiiskiisa amaahda mid joogto loo bedelo iyadoo Arsenal weli go'aan aysan ka qaadanin mustaqbalka Mathieu Gundogan naadiga Tottenham hogaamiyooda Antonio Conte
ayaa shaki la gelinayaa joogitaankiisa geeda Tottenham Hotspur Stadium. Conte ayaa ka careysanaa sidii Tottenham ay u maareen daaqada kala wareegga ciyaartoyda bishii January, waxaana Conte uu doonayay dhowr ciyaartooy in bishii January loo soo dhaqaaqiyo Tottenham si ay ugu loolamaan booska afraad ee Champions League lagu soo aaday. Conte ayaa shaaca ka qaaday qaab ciyaareedka Tottenham xilli ciyaareedkan inay adag tahay inuu ka saacido in ay soo galaan booska afraad ee kala sareynta English Premier League oo loolankiisa Tottenham, West Ham, Arsenal iyo Manchester United oo u dhaxeeyo. Naadiga Inter Milan iyo AC Milan ayaa lugta koowaad ee Coppa Italia waxa ay ku heshiiyeen gool la'aan eber iyo eber, iyadoo lugta labaad isla garoonka Giuseppe Meazza lagu ciyaari doono AC Milan iyo Inter Milan. Naadiga Borussia Dortmund waxa ay bilaabeen raadinta bedelka ciyaaryahanka weerarka haatan kaga ciyaara Dortmund ee qaranka Norway Erling Haaland, waxaana lala xiriirinayaa 25 sano jirka weerarka Chelsea kaga ciyaaray Thomas Müller. Dortmund ayaa doonaya weeraryahanka ku jahwareersan Stamford Bridge ciyaaryahanka hore RB Leipzig Thomas Müller inay ku soo celiyaan horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Dortmund ayaa shaacin qiimaha ay ku daneynayaan Thomas Müller inay kaga soo dhaqaajiyaan naadiga Chelsea. weeraryahankii hore Chelsea, Atletico Madrid Diego Costa waxa uu ku dhow yahay 33 sano jir in horyaalka dalka Brazil naadiga ka dhisan ee Corinthians oo ku biiro. Diego Costa ayaa xure waxaana haatan uu ku dhow yahay Corinthians inuu ku biiro horyaalka dalka Brazil. inta ayaan saaxiibayaal ku soo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta Arbacada. aniga Xasan Cabdullaahi ayaan barnaamijka idin saaraalkan idin kala socodsiinay diminta oo kulmi doona amaanada.